السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عاش قيمة بنا الجمعة وانا اسم كونو سود دوا دا برنامج كنا نقول ودا قد دون حقها اللي قد ديوان قليل شان تراجر بو عاسن استاتكس اهان عيار تو دا دبعا هو قايمنا انك قول الانت لنا عاونا دا ايو سوك الو حانفرين دونا كوحا هوريا لدي ربو بندق في عنا برنامج كنا محادل ودا قد دونا مالان تجمعة دا سيو اقاتين هال تدوات كستو كولو مدى لغا عيار شان تراجر بو عاسن معلومات كلا قد ديوان قليل شان تراجر بو عاسن مركان لانا وحيان نقوني دبعا بريم الليغة لليغة سيري آ Bundesliga iyo sidoo kale French League 1 bal marka kowaad daawadayaasha qiimo badan la wadaagna shan tirayro buu caansan horyaal walba iyo dabcan kooxaha hoggaaminayaan markii aan ka bilaawno English Premier League san wada ognaa waxa hoggaaminaysa kooxda Everton horyaalkan lix kulan la ciyaar Everton wixii leen 13 dhibcood waxa banaanka u taala dabcan sida haatan diiwaan gashan shan gool waxa kaalinta labaad ku jiraan kooxda Liverpool oo ayagana 13 dhibcood laakiin hal gool banaanka u yaalo sidoo kale saddexaad waxa ku jirta kooxda Aston Villa 12 dhibcood ay leeyihiin sidoo kale tan afraad waxa ku jirta kooxda Leicester oo ayagana 12 dhibcood saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeya marka aan la wadaagno waxay kala yihiin Burnley, Sheffield United iyo Fulham waxay ka sameeyeen haatan min hal dhibcood inay leeyihiin Italian Serie A afarta kooxood ugu sareeso iyo saddexda kooxood dabcan ugu hooseeya waxay kala yihiin AC Milan horyaal koo gaaminaa waxay leeyihiin 13 dhibcood waxaana banaanka ku taala 8 gool Napoli oo labaad ku jirta waxay leeyihiin 11 dhibcood waxa banaanka ku taala 9 gool Sassuolo saddexaad ku jirta waxay leeyihiin 11 dhibcood waxa banaanka ku taala 7 gool halka afraad ee ku jirta kooxda Inter Milan waxay leeyihiin 10 dhibcood 5 gool banaanka ku taala saddexda oo seerada talyaan ugu hooseysa waxay keenay Udinese oo 18 ku jirtay waxay leeyihiin 3 dhibcood halka Torino oo 19 ku jirtay Crotone oo 20 ku jirtay leeyahay min hal dhibcood hadii aan la wadaagno dhinaca AS La Liga Spain afarta kooxood ee ugu sareeyaan daawadayaasha qaran horyaalka waxa go'aaminaysa kooxda Real Sociedad 7 kulan la ciyaaray Sociedad waxay leeyihiin 14 dhibcood waxa banaanka u taala dabcan 11 gool waxa labaad ku jirtay Real Madrid oo 13 dhibcood 6 kulan la ciyaaray 5 gool banaanka u taala saddexaad waxa ku jirtay kooxda Granada oo dabcan 13 dhibcood laakiin wax gool banaanka uma yaalo afraad waxa ku jirtay kooxda Villarreal oo 12 dhibcood leh saddexda kooxood ugu hooseeya marka aan la wadaag dhankaas La Liga Spain waxay kaliyeen Hauska oo ku jira 18 waxay leeyihiin 5 dhibcood Levante oo ku jira 19 waxay leeyihiin 4 dhibcood iyo Real Valladolid oo ku jira kaalinta dabcan 20aad waxay leeyihiin 3 dhibcood marka aan la wadaag Bundesliga Jarmalka afarta kooxood ugu sareeyaan iyo sidoo kale saddexda kooxood ugu hooseeyaan waxay kaliyeen kooxda RB Leipzig oo 5 kulan ciyaartay waxay leeyihiin 13 dhibcood 9 gool banaanka ku taala labaad waxa ku jirta kooxda FC Bayern Munich oo 12 dhibcood 14 gool banaanka ku taala saddexaad waxa ku jirta Borussia Dortmund 12 dhibcood waxa banaanka ku taala dabcan 9 gool halka afraadna ku jirta kooxda Bayer Leverkusen oo 9 dhibcood 3 gool banaanka ku taala waxa Bundesliga Jarmalka ugu hooseeyaan kooxaha kale FC Köln oo 16 ku jiraan waxay leeyihiin 2 dhibcood Schalke oo 4 hal dhibic leh waxay ku jiraan 17 iyo kooxda Mainz oo 5 kulan laga badiyay wax dhibic aan lahayn oo ku jiraan kaalin 18 hadii aan la wadaagno French League 1 ka iyo dabcan kooxaha hoggaaminaya 4 kooxood ugu sareeyaan iyo 3 kooxood ugu hooseeyaan waxa horyaalka hoggaaminaysa Paris Saint-Germain hoggaan ku soo laabtay Paris Saint-Germain 8 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 18 dhibcood 17 gool banaanka ku taala waxa ku xigaan dabcan kooxda Lille isku dhibcayn ayagana 18 dhibcood ay leeyihiin 11 gool banaanka ku taala halka Rennes ay ku jiraan kaalinta dabcan 3aad waxay leeyihiin 15 dhibcood 6 gool banaanka ku taala Marseille waxay ku jiraan kaalinta 4aad waxay leeyihiin 15 dhibcood saddexda kooxood ugu hooseeya waxay kala yihiin Strasbourg oo ku jira 18aad waxay leeyihiin 6 dhibcood kooxda Reims oo ku jira 19aad waxay leeyihiin 5 dhibcood iyo kooxda Dion oo ku jirta dabcan kaalinta 20aad waxayna leeyihiin 2 dhibcood bal marka aan la wadaagno daawadayaasha qiimo badan shan tirayro ugu caansan gool dhalinta ciyaartoyda hoggaaminayaan waxa kaalinta kuwaad ku jira Robert Lewandowski oo dabcan shan tirayro ugu caansan haatan ugu gool badan xil ciyaareedkan 2020-2021 wuxuu dhalshay 10 gool waana ciyaaryahanka ugu horeeya shan tirayro ugu caansan xil ciyaareedkan gaar xisaabta 2 gool laha ama 10 gool dhali wuxuuna u ciyaaraa kooxda FC Bayern Munich waxa kaalinta labaad ku jira Heung-min Son oo u ciyaara kooxda Spurs Premier League ka soo muuqdo wuxuu dhaliyay 8 gool waxa saddexaad ku jira Dominic Calvert-Lewin oo u ciyaara kooxda Everton wuxuu dhaliyay 7 gool kaalinta afraad waxa ku jira Kylian Mbappe Paris Saint-Germain oo ciyaara 6 gool ay dhashay waxa la mid ah Patrick Bamford oo kooxda Leeds United oo ciyaara 6 gool sanad ku jira lixaad waxa ku jira Jamie Vardy oo Leicester oo ciyaara 6 wuxuu dhaliyay 6 gool waxa la mid ah Mohamed Salah oo Liverpool oo ciyaara 6 wuxuu dhaliyay 6 gool toddobaad ku jira Salah Ibrahimovic oo AC Milan oo ciyaara 6 wuxuu dhaliyay 6 gool waa wuxuu ku jira kaalin 8aad halka ciyaaranka lagu magacaabo Dia oo ka tirsan kooxda Reims 6 wuxuu dhaliyay 6 gool Andre Kramaric oo ciyaara kooxda TSG Hoffenheim wuxuu dhaliyay 6 gool waa wuxuu ku jira kaalin 10aad waana 10ka ciyaartoy ee dabcan xiliyaaradkan ugu goolasha badan shan tirayro ugu caansan markii aan fiirnay ciyaartooda ugu dhashay banaanka xun daawadayaasha qiimaha badan waxa kaalinta kuwaad ka jira ciyaaranka lagu magacaabo Faiz oo ka tirsan kooxda Reims waxaan ka hadlaynaa shan tirayro ugu caansan ciyaarankan wuxuu qaatay 4 digniin iyo hal casan labaad waxa ku jira ninka lagu magacaabo Pep Diop oo ka tirsan kooxda Eibar oo La Liga Spain ka soo muuqdo hal digniin laba casan ayuu qaatay waxa saddexaad ku jira ninka lagu magacaabo Hilton oo ka tirsan kooxda kubada cagta Montpellier French League 1 ka ciyaaro hal digniin wuxuu qaatay
laba casaan. Afraad waxaa ku jira Emerson ninka lagu magacaabo kooxda Real Betis oo ciyaaro, saddex digniin hal casaan uu qaatay ciyaaranka lagu magacaabo Savanier oo ka tirsan kooxda Montpellier, asigana wuxuu qaatay laba digniin iyo hal casaan. Schoenberg markii aan fiirnay ciyaartooda ugu darbada badan shan tan Yurub ugu caansan waxaa ka alanta koowaad kaga jira Robert Lewandowski, celcelis ahaan kulan walba wuxuu ridaa 5.8 darbo ama 6 darbo ayuu ridaa. Neymar ayaa ku xiga oo dabcan Paris Saint-Germain u ciyaaro 5.5 darbo kulan walba ridaa. Maxamed Saalax oo Liverpool ka tirsan wuxuu ridaa 4.8 darbo. Harry Kane oo Spurs ka tirsan asagana wuxuu ridaa 4.8 darbo kulan walba. Kylian Mbappe oo Paris Saint-Germain ka tirsan kulan walba wuxuu ridaa 4.6 darbo. Takaliska markii aan fiirnay shan tan Yurub ugu caansan ciyaartooda ugu jallaafada badan waxaa kaalinta koowaad kaga jira Fabio ninka lagu magacaabo Nantes oo ciyaaro Faransiiska Ligue 1 5.2 jallaafo kulan walba sameeyaa. Waxaa labaad ku jira David Calabria oo AC Milan garabka midig kaga ciyaaro kulan walba wuxuu sameeyaa 5 jallaafo. Waxaa la mid ciyaaranka lagu magacaabo Macon oo ka tirsan kooxda Saint Etienne oo Faransiiska Ligue 1 ciyaara kulan walba wuxuu sameeyaa 5 jallaafo. Waxaa ku xiga ninka lagu magacaabo Abrigal oo ka tirsan kooxda Lorient oo Faransiiska Ligue 1 ciyaara asagana 4.4 jallaafo kulan walba sameeyaa. Soo kala tan liiska waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Kubas oo ka tirsan kooxda Nimes oo Faransiiska Ligue 1 ciyaara asagana kulan walba wuxuu sameeyaa 4 jallaafo. Markii aan fiirin waxa loo yaqaan dribbling per game ama kulan walba goysmada la sameeyo waxaa ugu horeeyay 5 tan Yurub ugu caansan Neymar Jr oo kulan walba wuxuu sameeyaa 5.5 dribbling ama 5.5 goysmo. Waxaa ku xiga Adama Traore Wolves oo ciyaara kulan walba wuxuu sameeyaa 3.8 dribbling. Waxaa kaalin saddexaad ku jira ciyaaranka lagu magacaabo Rodrigo De Paul oo Udinese oo ciyaara 3.8 dribbling oo kulan walba sameeyaa. Afraad waxaa ku jira Alan Saint Maximin oo ciyaara kooxda Newcastle 3.6 dribbling oo kulan walba sameeyaa, halka Kylian Mbappe asagana 3.6 dribbling oo sameeyaa kulan walba. Markii aan fiirnay assistiga ama caawinaada shan tan Yurub ugu caansan waxaa hoggaaminaya Harry Kane oo 8 gool caawinaad ka geystay xilli ciyaareedkan kulamada Premier League ka soo muuqday. Waxaa ku xiga ciyaaranka lagu magacaabo Florent Thauvin Olympic Marseille oo ciyaara asagana 5 gool caawinaad ka geystay. Ciyaartoyda ka mid yihiin Thomas Muller FC Bayern Munich oo ciyaaro, ninka lagu magacaabo Hoffman oo ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach, iyo ciyaaranka lagu magacaabo John McGinn oo ka tirsan Aston Villa min 4 gool ay caawiyeen iyo xiddiga kaleeto. Daawadayaasha qiimaha badan hadii aan la wadaagno shan tan Yurub ugu caansan ciyaartoyda ugu bandhiga fiican ilaa iminka waxaa dabcan kaalinta koowaad kaga jira Kylian Mbappe oo qiimeynta shabakadu isku dhexaysiisay 8.18 dibcood lagu qiimeeyo. Mbappe wuxuu kaalinta koowaad ku galay, ninkan wuxuu ciyaaray 5 kulan 4 kulan lagu soo bilaabay oo badal ku soo galay Faransiiska Ligue 1 waa 20 jir 361 daqiiqo ilaa iminka ciyaaray. Mbappe wuxuu sameeyay 6 gool oo uu dhaliyay 3 gool caawinaad ka geystay kulan walba wuxuu ridaa 4.6 darbo 83.3% baaskiisu uu saxayay. Waxaa kaalinta labaad ku jira Robert Lewandowski oo 32 jir FC Bayern Munich uu ciyaaro, ninkan 5 kulan uu ciyaaray 4 kulan lagu soo bilaabay kulan uu badal ku soo galay 367 daqiiqo ciyaaray, wuxuu dhaliyay 10 gool 3 gool caawinaad ka geystay hal digniin ayuu qaatay, darbooyinkiisa kulan walba waa 5.8 darbo. Sidoo kale 8.9% baaskiisu uu saxan yahay. Qiimeynta shabakadu iskorod u hel ninka lagu magacaabo Lewandowski waa 8.7 dhibcood lagu qiimeeyo. Kaalin saddexaad waxaa ku jira Harry Kane oo 27 jir Spurs u ciyaaro, 6 kulan oo Premier League ciyaaray waxay ka dhigantay 534 daqiiqo ciyaaray, 5 goolna uu dhaliyay 8 goolna caawinaad ka geystay ninka lagu magacaabo Harry Kane kulan walba wuxuu ridaa 4.8 darbo baaskiisu uu saxan yahay 8.4% dhibcood lagu qiimeeyo. Kaalinta afraad waxaa ku jira Neymar Jr oo 28 jir Paris Saint-Germain u ciyaaro, 4 kulan oo ciyaarankan ciyaaray waxay ka dhigantay 306 daqiiqo ciyaaray, Neymar 2 gool uu dhaliyay 3 gool uu caawiyay hal digniin uu qaatay casaan uu qaatay kulan walba wuxuu ridaa 5.5 darbo 8.1% baaskiisu uu saxan yahay. Sidoo kale 8.25% dhibcood lagu qiimeeyo. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Heung-min Son oo kooxda Spurs u ciyaaray 28 jir ah, 6 kulan oo ciyaaray ninkan waxay kaga dhigantay 469 daqiiqo ciyaaray, 8 gool ayuu dhaliyay 2 goolna caawinaad ka geystay. Sidoo kale darbooyinkiisa waxay ka dhigantay 2.3 darbo kulan walba ridaa 83.2% baaskiisu uu saxan yahay. Qiimeynta shabakadu uu iskood wuxuu helay 8.13% dhibcood lagu qiimeeyay. Bal marka aan la wadaagna daawadayaasha qiimaha badan goolhayaasha 5 tan Yurub ugu caansan ugu bandhiga fiican kuwaas u suura gashay kulamo badan shabaqood inay difaacdaan, waxaa hoggaaminaya goolhayaha lagu magacaabo Bernard Costil wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Bordeaux waa 33 jir waxaa u suura gashay 8 kulan oo ciyaaray daawadayaasha qiimaha badan, 6 kulan ka mid ah Faransiiska Ligue 1 shabaqiisa inuu difaacdo. Kaliya waxaa laga dhirsaday haatan diiwaan gashan 5 gool. Sidoo kale market value suuqa Yurub haatan qiimahan wuxuu ka joogaa 3.5 milyan oo euro si shabaka transfer market ay ku qiimeysay. Kaalinta labaad waxaa ku jira goolhayaha lagu magacaabo Mark Magnin wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Lille waa 25 jir 8 kulan oo ciyaaray 5 kulan ka mid ah shabaqiisa difaacday 3 gool laga dhashay. Mark Magnin qiimahan suuqa Yurub wuxuu ka jawaabay xaadirkan 20 milyan oo euro.
kaalin saddexaad waxay ku jirayaan ablog oo 27 jir Atletico Madrid u ciyaaro ninkan 5 kulan u ciyaaray 4 kulan ka mid ah shabaqa difaacday sidoo kale hal gool laga dhashay ninka lagu magacaabo ablog qiimo ahaan wuxuu ku fadhiyaa 90 milyan oo euro suuqa yurub kaalinta afraad waxaa ku jira Kalan Navas oo 33 jir u ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain ninkan asigana 5 kulan u ciyaaray 4 kulan ka mid ah shabaqa difaacday hal gool laga dhashay Navas qiimihiisa haatan suuqa yurub wuxuu marayaa daawadayaasha qiimaha badan 7 milyan oo euro sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan kaalin shanaad waxaa ku jira goolayaha lagu magacaabo Alex Ramiro wuxuu ka tirsan yahay kooxda Real Sociedad waa 25 jir 7 kulan oo ciyaarin kan 4 kulan ka mid ah shabaqa isdifaacday 3 gool kaliya laga dhashay goolahay Alex Ramiro suuqiisa haatan qiimo ahaan wuxuu marayaa 15 milyan oo euro daawadayaasha qiimaha badan bal markaana diirada saarno xogaha kooxaha laga diiwaan geliyo 5 tan Yurub ugu caansan naadiyada ugu bandhiga fiican waxaan ka bilaabanaa marka koowaad kooxda ugu kubad heysashada badan waa kooxda FC Bayern Munchen 61.6% kubada heystaan waxaa ku xigan Borussia Dortmund oo 61.3% kubada heystaan Paris Saint-Germain kubada waxay heystaan 61% Sassuolo kubada waxay heystaan 57.7% Man City kubada waxay heystaan 59.5% shan tooriya Yurub ugu caansan waxaa ugu dishay bilan kooxda lagu magacaabo Reims ee French League oo ciyaarto 22.4 casaan qaateen waxaa ku xigan Marseille oo 23.3 casaan qaateen Monaco ku xigan 20.3 casaan Montpellier 14.5 casaan Reims-na 20.2 casaan waa la yaab markii la fiiriyo shanta kooxood ee shan tooriya Yurub ugu caansan ugu dishay bilan kooxda dhamaantood waxay ka soo muuqdaan French League 1 kubadaha jooga sare ku socda shan tooriya Yurub ugu caansan kooxda ugu fiican waa Chelsea oo 62.3% ku guuleysato waxaa ku xigan kooxda RB Leipzig ee Bundesliga Jarmalka hogaminayaan 60% ku guuleystaan kubadaha jooga sare ku socda waxaa dabcan ku xigan kooxda Eintracht Frankfurt ee Bundesliga Jarmalka ciyaarto 59.5% ku guuleystaan kubadaha jooga sare ku socda Deportivo Alaves ee Liga Spain ciyaarto 59% ku guuleystaan Atlanta Italian Serie A ciyaartana 59.7% ku guuleystaan kubadaha jooga sare ku socda kii aan filan waxa loo yaqaan dribbling per game ama kooxda ugu goosmada badan shan tan Yurub ugu caansan waa Barcelona oo 15 dribbling ay sameeyeen waxaa ku xigan Olympic Lyon ee French League 1 ciyaarto 14.9 dribbling ay sameeyeen kulan walba Real Madrid ku xigan 14.8 dribbling waxaa ku xigan Fulham 14.3 dribbling ay sameeyeen kulan walba kooxda Wolves waxay sameeyeen kulan walba goosma ahaan 13.7 dribbling markii aan firin waxa loo yaqaan tackles per game ama kooxda ugu jalaafada badan waxaa ugu horeysa kooxda Lorient ee French League 1 ciyaarta 12.4 jalaafo ay sameeyeen kulan walba Leeds ku xigan 20.7 jalaafo waxaa ku xigan Saint Etienne ee French League 1 ciyaaraan 20.4 jalaafo kooxda Man City oo 5 oo ciyaaraan Bundesliga Jarmalka 20 jalaafo kulan walba sameeyaan iyo Crystal Palace oo Premier League ciyaara ayagana waxay sameeyaan 19.7 jalaafo kulan walba markii aan firino kubadaha interception ka la carqaladeeyo waxaa ugu horeysa kooxda booqdo oo kulan walba waxay carqaladeeyaan ama ay ka hortagaan dabcan 17.9 kubadood waxaa ku xigan kooxda Man City oo 5 oo Bundesliga Jarmalka ciyaara 17.8 kubadood ay carqaladeeyaan kooxda Metis oo French League 1 ciyaarta 17.4 interception ayay sameeyaan halka Lazio Italian Serie A ciyaarta ayagana 16.8 kubadood ay carqaladeeyaan waxaan la mid ah kooxda Genoa oo 16.8 kubad carqaladeeyaan kulan walba shoot per game markii aan finishan tan Yurub ugu caansan kooxda ugu darbada badan waa naadiga Sassuolo oo Italian Serie A ciyaarta kulan walba waxay raadaan 19.8 darbo ama waxay raadaan kulan walba 20 darbe kooxdan ridaan waxaa ku xigan kooxda Olympic Lyon oo French League 1 ciyaarto 19.3 darbe kulan walba ridaan halka FC Bayern Munich kulan walba ridaan 19.2 darbo Liverpool waxay raadaan ayagana 19 darbo kulan walba RB Leipzig Bundesliga Jarmalka ciyaaraan ayagana kulan walba waxay raadaan 18.8 darbo Basak Rusig markii aan finishan tan Yurub caansan kooxda ugu baasaxitaanka badan waa Paris Saint-Germain 90.1% kubada way saxaan Borussia Dortmund ku xigan baas ahaan ayagana waxay saxaan 88.4% Juventus ayagana waxay saxaan 88.4% Napoli baaskood wuxuu saxaan 88.3% Man City baaskood wuxuu saxaan 88.5% daawadayaasha qiimaha badan shan tan Yurub ugu caansan ilaa iminka xilcelaadkan kulamada kala duwan la ciyaaray markii aan fiirno shanta kooxood ugu bandhiga fiican waxaa kaalinta koowaad kaga jirtay kooxda Aston Villa oo qiimeynta shabakadu u scored kooxdan waxay haystaan 17.15 daawadayaasha qiimaha badan Villa markii aan fiirno waxay dhaliyeen 12 gool Premier League ciyaaraan celcelis ahaan kulan walba xilana 14 darbo waxay qaateen 13 digniin wax caasana ma aysan qaadan 47.2% kubada way haystaan 76.7% dabcan baaskood uu saxan yahay kubadaha jooga sare ku socda 20 kubada ku guuleysteen waxaa kaalinta labaad ku jiraan kooxda Napoli oo Italian Serie A ciyaarta bandhigga Napoli waxaa lagu qiimeeyay 17.13 dhibcood waxaa lagu qiimeeyay Napoli waxay dhaliyeen 14 gool kulan walba waxay dhaliyeen 18.3 darbo Napoli waxay qaateen 4 digniin oo kaliya wax aasaan ma aysan qaadan 17.7% kubada heystaan 18.3% baaskood uu saxan yahay kubadaha jooga sare ku socdaan 14 kubada ku guuleystaan waxaa saddexaad ku jirta kooxda FC Bayern Munchen oo 17.19 dhibcood waxaa lagu qiimeeyay Munich waxay dhaliyeen 22 gool soo kala kulan walba xiridan 19 darbo kooxda FC Bayern Munchen waxay qaateen 9 digniin iyo hal casaan 16.6% kubada way heystaan 18.7% baaskood uu saxan yahay
kubadaha joog sare ku socday ay ku guuleysteen 11 kubadood. Waxaa kaalinta afraad ku jirtay kooxda Borussia Dortmund. Borussia Dortmund waxay haystaan 7.15 dhibcood waxa lagu qiimeeyo. Borussia Dortmund waxay dhaliyeen 11 gool xilli ciyaareedkan, 15 darbe ay kulan walba ridaan, 7 digniin ay qaateen, 16.3 boqolkiiba kubadda ay haystaan, 18.4 boqolkiiba baaskooda uu saxan yahay. Sidoo kale kubadaha joog sare ku socday ay ku guuleysteen 11 kubadood. Kaalinta shanaad waxaa ku jira kooxda Paris Saint-Germain oo French League 1 ciyaarto. Waxay dhaliyeen 20 gool daawadayaasha qiimaha badan, 18 darbe ay kulan walba ridaan. Sidoo kale waxay qaateen 14 digniin iyo 4 xasan, 16 boqolkiiba kubadda haystaan, 9 boqolkiiba baaskooda uu saxan yahay. 9 kubadood ay ku guuleysteen kubadaha joog sare ku socdo, 6.99 haystaan, 10 dhibcood lagu qiimeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan ugu dambeyntii aan la wadaagno todobaadkan 5 Yurub ugu caansan kooxda ugu fiican ee Team of the Week loo bixiyay, waxaana lagu saleeyay bandhigga ciyaartoyda ee sameeyeen todobaadkan. Haddaba goolaha ugu wanaagsan waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Herrera oo kooxda Osasuna u ciyaara, wuxuu helay 8.13 dhibcood lagu qiimeeyo. Labada daafac ee dhexe waxay ka tirsan yihiin kooxda Borussia Dortmund, waxay kaliya Manuel Akanji oo helay 8.8 iyo Mats Hummels oo helay 8.3. Labada garbood waxay kaliya ciyaaranka lagu magacaabo Arbilla oo u ciyaara kooxda Eibar oo La Liga Spain kasoo muuqday 9 dhibcood uu helay, iyo ninka lagu magacaabo Santonza oo ka tirsan kooxda Mitis oo helay 8.4. ciyaartoyda qadka dhexe markii aan fiirin waxay kaliya yihiin Hatim Ben Arfa oo ciyaara kooxda Bordeaux oo 8.8 helay todobaadkan, iyo ninka lagu magacaabo Castrofili oo ciyaara kooxda Fiorentina helay 8.9. labada garbood waxay kaliyeen Neymar Junior oo 10 dhibcood helay todobaadkan Paris Saint Germain u ciyaaro, iyo ninka lagu magacaabo Imbuku oo u ciyaara kooxda Reims oo 9.2 helay, halka ciyaaranka lagu magacaabo Dia oo ka tirsan kooxda Reims oo helay 9.6. Patrick Bamford asigana wuxuu helay 10 dhibcood. Marka Neymar iyo Patrick Bamford ayaa todobaadkan wacdaraha ugu weyn ka dhigan 5 Yurub ugu caansan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni todobaadkan aan kusoo qaadanay 5 Yurub ugu caansan bandhigga ciyaartoyda ka sameeyeen kooxaha macluumaadka kaga baahantiin. Intaas aan kusoo idlinana, fadlan fikirkiina ka dhiibta macluumaadka idin la wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, danaalkayga subscribe, saar like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.